assalaamu calaykum daawadayaal kuna soo dhawaada barnaamijka xogsida oo idinkaga imaanaya xarunta tv ga cb a magaalada muqdisho waxaana barnaamijkan oo inta badanba aanu ku falqayno arrimaha siyaasadda aanu ku dul istaagaynaa arrimaha doorashada soomaaliya oo u muuqata in meelaha qaarkood cagajiidow ka jiro sidoo kale waxaanu barbar dhigaynaa doorashadu miyay ku soo dhammaan kartaa waqtigii loo asteeyey oo ahaa 25-ka bishan xanjabaadda maraykanku way sii dheer tahay taas oo laga yaabo in ay keento culays dhinacyo kala duwan leh haddii dhinacyada hoggaanka siyaasadda soomaaliya ay ku guuldaraystaan in 25-ka bishan ay kusoo gabangabeeyaan doorashada barnaamijka waxaa marti noogu ah xirsi daahir iimaan oo ku sugan magaalada dhusumareeb islamarkaana khadka zoomka kaga jira magaaladaas ayaanu ka xog wareysan doonaa arrinta la xiriirta cawaaqibta ka imaan karta hanjabaadda maraykanka iyo qaabka ay ku socoto doorashada soomaaliya oo ay liiska ka baxeen mas-uuliyiin badan oo saameyn ku lahaa dhinacyo kala duwan oo ka tirsan golaha shacabka soomaaliya sida xubno guddoonka muddo kasoo shaqeeyey ayaa iska dhex waayey doorashadii dhacday xirsi kusoo dhawow barnaamijka xogsida ee telefishinka c b a bismillah alxamdulilah wabiina salaamu calaa murdiyaudiin waa dhowahay aad iyo aad umaxsan tahay doorashada haddaan ka hadalno hadee doorashadu dalka dhan ay ka socotaa isteedyada iyo caasimadda dee doorashadaas socota unbay kakamid tahay mid doorashada galmudug ee gooniyaho ama tilmaan gooniyaho galmudug ay leedahay ma jiraan waayahay markaad eegtid bala dadka maalmihii lasoo dhaafay kuraasta hamiga uga jirana waad ku jirtay maxaan ku idhaahdaa waxna waan ka baranay oo doorashadii qabsoontay na qaabkay u dhacda waan aragnay bal doorashada hafuran miyaa socota oo doorasho maaweelaha socota maxaan magaca u bixinaa doorashada socota dadku waxa weeye dad badan waxay leeyihiin qaabka ay wax u socdaani sis uun la filaya maaha doorashada dalka ka socotaahi markii si saxa loo sheego doorasho daah furan oo intii la yaqeenay ah ma ahan ee dalka oo dhammaana isku mid ah marka waxaad moodaa marka ninkii la rabana inuu soo baxayo ninkii aan la rabinna in maaragtay lagu cariirinayo maaragtay inuu fagaaraha yimaado waayahay bal cagajiid baa muuqda waqtigii loogu talagalay inay dhammaatana waa gabaabsi xaggee bay wax iska bedeleen oo ay shaxdu iska qaban la'da waa sax waa waqtigii la qabtay uu dhow yahay amalaynaa inay ahayd 25-ka marka olredi maantana waa 13 marka 12 baa dhimaan 12-kaasna sida muuqata kuma dhammaystirmayso weligeedna hadee doorashada maalin hebel hala qabto maalin hebel hala dhammaystiro maalin hebel hala bilaabo maalin hebelna ha dhammaatay ahayd 4 sano loogu talagalay doorashada in dalka waqtigu markuu dhammaado madaxweyne cusub lagu wareejiyana sanadkii 5-aada dhammaaday kii 6-aada bilaaba hadda sidaasay u jiitamaysay marka wax la qaban waayanay ma ahane waxaan is leeyahay waa un shaqo laga gaabiyey oo sidii la rabay in la qabto loo dhammaystiro aan loo qaban meelaha qaar hadda weliba socotaa laakiin maamulo qaar xaggood way ka joogsatay waaya hadda duruufta ku istaagtano oo waxaas ay ku istaagtay ma hayno marka kuwa wadaahi weli weyba wadaanba balwaashay la gaartaba laakiin qaar bay ka joogsato doorashada istaagan dhinaca dhaqaale waxaa la leeyahay xoogaa duruufo dhaqaalaha jiro beeshii caalamka kala qoondadii dhaqaaloo laga sugayey lagama helinin markaanu fiirino afhayeenka guddiga dhowaan hadlay hadalkiisi markaan qiimeyno dhinaca dhaqaale ma la oran karayaa bay u jiitamaysaa dowlad goboleedyada qaarkood xoogaa u hakiyeen hawshii socotay waxaan maqlaynay markii horeba dhaqaaluhu shuruuday lahaayeen shuruudaha ay lahaayeen waxay ahayd doorasho maaragtay daah furan oo laysla ogol yahay oo dadka laqaastu qabiilaad bay ku tilmaaman tahay qabiilaadka iyo dadka danaynaya inay kursiga soo galaan ay si siman ugu tartamaan
marka waxa marka dhaqaalaha hakii waxa weeyaan ay la sayay waxa sida ila tahay ama aan maqli jirna waa media ka maqliinay ish caalamka iyo mar walba ku xilcelinaysa doorashada furan ayaa loo baahan yahay maartay fan oo dadka u dhaxeysa lagu qanci karo marka maadaama dhaqaalaha laga sugeeyay qaylo badanna ay yareyso doorasho laga daba qaylinayo inay qayl dhaqaale ku bixiyaan macquul noqon mayso taasba dhaqaalaha diid yani in dhaqaalihii la helo hortaagan saas leeyahay marka la eego waqtigii loo qorsheeyay inay doorashadu dhammaato waxaa naga xiga waxa weeye maalmo yar iyo asbuuc waxa la oran karayo marka maraykankiina waan ogeyn waatuu hanjabay oo isagu maalmahan amoodiyay inuu aad u xigo soomaalida marka beesha caalamka inteeda kale la fiiriyo bal maxaa cawaaqib imaan karaya haddii doorashadii daahfurnaan la-aantii la waayo dhaqaalihii beesha caalamku uu meesha ka baxo natiijada ama cawaaqibta la sugi karaa maxay noqon kartaa waxay ila tahay doorashada horta waqtigiina wuu socdaa doorashadiina waa socotaa meelaha qaar gaab isbaxa ahaato haddii marka sidiidaas lagu wado kaley jitabay qaadan lahayd oo maalmay ku darsan lahayd oo maaratay si maalinba maalin ka dambe wax soo kordhayaan way fiicnaan lahayd laakiin meelaha qaar ay ka istaagtay duruuf istaajisay hadda waxa u hadli jiray afayeeno iyo xogayaal ama waaxeed ama sida africa qaabisan ama geeska africa ama safaarado marka laakiin maalmood waxa hadlayay wasiirkii baa hadlayay arrimaha dibadda waxaad mooda xoogaa in sidii hore ay ka xoog badan tahay laakiin mar kastaba iyagu waxay joogaan waxaada inuu joogaa waa caaga jubleyn ah sidaas la yeelo sidaas la yeelo ciddii saas yeeli weysa tallaaba ka qaadaynaa welina ma hayna tallaaba ay qaadeen lisban aan maaratay diyaarinay lay dhaxeen welina liis hadda ay soo daayeen ma hayno dadka doorashada wada way yaqaaniin oo ka mas-uulka doorashada waa golaha watashiga qaranka iyo oo lagu daro madaxweynaha ninkale waqtigiisu dhammaaday intaasay ahayd marka inay sicagooni u cadaadiyaan ama wax la og yahay oo muuqdo dadka dhan wada arki karaan ay kukula hadlaan tilaabada hadda ay qaadi doonaan ma cadda waxyaraad baa soo rogayna ay leeyihiin waxyaraad bay soo rogi doonaan ma mid socdaalba ma mid dhaqaalaa ku jira ma beegsi ayaga la beegsanaya ma cadda xayraad bay dhaheen xayraadu marka dhaqa socodna waa noqon kartaa dhaqaalihii lagu darna waa noqon kartaa marka ninka de gobolkiisa jooga oo tuuladiisa jooga oo dadkan afrikaankana sidiisaba caga juuleyn waxba aada maaratay ugama cabsadaan inay un gacan ka hadal arkaan oo tilaabo la qaado arkaan mooyaane waad arkaysaa maalin walba inqilaab baa dhacaya oo yani militarigiya inqilaabaya dowlad maaratay si xasiloon oo dowlad shacab oo xukuumad shaa ninka la yidhaahdo bulsho dadku doorteen oo rabitaan ku timid ee afrikaataka saac la inqilaabaya mar walbana caga jugleyskaas ugu jiray marka caga jugleyskaas aniga hadda wax soo kordhinayo ma ogi mana arkin tallaabo hadda ay qaadeen oo dad badan oo ay xayireen oo ay leeyihiin xayiraad baa saaran socdaal baa maqli jiray oo madaxweyneyaal ah welin hadda ay qabteen ma hayno laakiin madaxweyneyaal baqaya inay safaro aadaan wadamo banaan ku baxaan waa maqli jiray sida hadda madaxweynihii oo cumar xasan albashiir madaxweynihii ninka la yidhahdo suudaan ayaa kamid ahay intaan ka xasuusto oo xitaa maxkamadda adduunku raadinaysay hadda marka waa un caga jugleyn tallaabo la qaaday haddii la arki lahaay oo wadan hebel laga qaaday oo qof hebel laga qaaday waa laga yaabi lahaa ragga kale ay baqaan marka waa un siyaasad iyo caga jugleyn waxaan inay dhammaystiraan dadka hor u socdaan hor u socodna lama haayo oo waad aragtaa hoo siyaasaddii hadda doorashadii way taagan tahay puntland iyo jubbaland ba way ka taagan tahay
kuwa kale maamulada kale wayba wadaan haba gaabiyeen marka waqtigii loogu talagalayna ku dhammaamayso hufnaan iyo doorasho laysla ogol yahayna maba jirto oo waxa weeyaan ninkii la rabana yani xilmiska hal kursiga la geeyo xildhibaan ha loo ogolaado ninkii aan rabin ha loo diido waa loo diido waa qaybta daafurnaanta iyo waqtigada wax yar baan dib ugu soo laabanaynaa. Jubbaland iyo Puntland oo hadda xoogaa moodada dhinaca jid ka muuqdo sidaa sheegtay duruufo gaar ah oo la xiriirin karo oo la oran karayo waa kuwa siyaasadeed, waa kuwa amni oo muuqda oo si gaar u haysta miyay jiri karaan? Horta maysan hadlin oo cilada jirta doorashada ay ku hakiyeen maysan sheegin. Doorashaduna laba deegaan ay ahayd, caasimadii way ka bilaabeen ayayna ku hakatay. Meeshii labaad looma gudbin, waan ognahay intaan cilada jirto oo Jubbaland oo kale gedo madaxweyne ma tegi karo doorashadiina in laga qabtaa la rabaa. Ninka la yidhaahdo Puntland boosaasay degaan doorashada waa boosaaso. Boosaasana meel wada xasradaha ka dhacay wada ogtahay. Sidii la rabay looguma qaban karo. Welina xasradii way taagantahay, way taagnayd intaan ka hor qabo. Amni darahan la qabo weyne mayna maqal. Dhaqaale yari yaan la qabo weynena mayna maqal. Maamul goboleedyadana maamul weli deegaankii labaad u gudbay waxaa ka jira Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Ismana lihi hadda meel baraawe ka amni xun oo amnigu maaragtay ka ciriirsan yahay inay Soomaali ku jirto umalay maayo wayna ku qabteen hadda baraawe ida weli waa madaafiic lagu baraacayo doorashada ku qabteen. Marka waan sugaynaa bal inay jawaabtay bixiyaan oo waxa doorashada u hakatay sababta keentay in doorashada socon weyso iyaga looga fadhiyaa laakiin weli ma hayno caddaynteed. Waa tii xoogaa laba dowlad goboleedba wadaag ahaayeen marka laga hadlayo dhinaca shirarkii hore oo qabsoomay oo kale arrimaha doorashada qaabkii isjiijiidku u socon jiray xilligii golaha wadatashiga qaran ay madaxweynaha iyo ay ku jireen waqtigaas iyo marka hadda aan fiirino ama isbarbardhigno sida ay waxu socdaan ma la oran karayaa culayskii siyaasadeed iyo isfaham darradii dowladda dhexe iyo laba dowlad goboleed baa dib u soo laabanaysa? Walaahi horta siyaasadii kama ra waa la dhihi karaa oo mar haddaysan sheegin cilad jirta oo ama amni ama dhaqaale oo ay bulshada Soomaaliyeed ama maamulada dalka iyo golihii wadashiga ay kamid ahaayeen ama ra-iisul wasaaraha doorashada hogaaminayay hogaaminta ninka la yiraahdo xilgaarsiin doorashada ah madaxa u ah weli ma ogaado waxay hoos usku sheegeen lama oga laakiin weli war cad oo miidiyaha lala wadaagay oo sababaya in doorashada hakato ma hayno. Waana macquul inay arrimo siyaasadeed taa waxa ay u hakiyeen oo ay labadoodu danaynayaan doorashadii. Waxaan doonaynaa haddii xitaa mugsoon tahay ay dalban lahaayeen meeshii labaad waa ku qabo weynay halkii meelaan rabnaa inaan ku dhammaystirno oo ay la wadaagi lahaayeen hadaladeeda iyo aan maqli lahayn warbi aan lahayd ilaa hadda wax aan hayno caddayna cilada doorashada istaajisay labadaas maamul ka istaajisay ma hayno. Mar haddii boosaaso iyo garbaharay culays uu ka jiro oo aan weli xal rasmiya la gaarin doorkii dowladda ee arrintaana marka garbaharay kale la fiiriyo uunan muuqanin, soo laba dowlad goboleed lagama yaabo in ay dalbanayaan in loo wareejiyo deegaan doorashooyinka labaad ee magaalooyinkii Garoowe iyo maxaan ku yiraahdaa Kismaayo inay kuraastaas ku qabtaan oo maadaama labada magaalo xoogaa cuudaar uu ka jiro. Haddee inay dalbadaan oo si cad loo maqlay ahayd wixii ma ogsoon tahay dee maamuladiina oo golihii wadatashiga intoodii kale doorashadii ku mashquulsan yihiin ay wadaan ra-iisul-wasaarihiina ayagaasu ku mashquulsan yahay iyo tii xamar ka socotay. Marka mar haddii wax socdaan
in labadaas guri in loo raadeysto malaha maqan waxa looga mashquulay doorashada looga mashquulay ee tahay aniga ilaa hadda ma hayno war isdhaafdhaafaya oo ama is aadeyna ama canaanahu ra-iisul wasaaruhu jeedinayana ma maqalno doorashadiina way taagan tahay wax duruufa oo doorashada istaajiyana ma hayno inay siyaasad tahay iyo inay mid dhaqaale tahay iyo inay mid amni tahay in labahay mid dhaqaale haday ay mid dhaqaale ahaan laheedna isteedyada kale waa la mid oo weliba labadooda waxaa la og yahay inay ka dhaqaale ro yihiin isteedyada hadda doorashada wada way ka dhaqaale ro yihiin kajaanis ro yihiin marka hadday dhaqaale ahaan laheed isteedyada kale ka istaagi marka inaysan dhaqaale ahayn inay u badan tahay oo ama ay ama arrimo siyaasadeed u xiran tahay ama ay sekuurid sababtiisa ay u xiran tahay sekuuridna dee waxaan isleeyahay meel barawo ka daran inkastoo dee madaxweynaha hirshabeelle uu barawo barawo tegi karo koonfur galbeed meel barawo ka daran oo doorasho lagu qabto ka amni daran anagu hadda ma ogin ayagu halka qodob ay u dheeryihin waa inaan madaxweynaha jubbaland uusan gada tegi karin oo isaga aan loo ogolayn inuu tago madaxweynaha puntland boosaaso haduu tago maaragtay meel uun lagu challenge garaynayo awood kale oo isaga tiisa u dhigan tahu ay taalla camal marka waa cilado jira security cilado jira weyaan waa muuqdaan laakiin weli wax caddayna ma bixinayo haddaana xagga u laabano dib u dhaca shan iyo labaatanka bishan doorashada ku imaan kara waan aragnay deegaan doorashadii koowaad baa waqti qaadatay oo kalabar hadda lasoo gaaray xildhibaanadii la dooranayay marka lagu daro kuwa muqdisho ka socda deegaan doorasho labaad haddii si toosa loogu gudbo maxaa la saadaalin karaya imise bil bay qaadan kartaa ma sii daba dheeraan kartaa horta waxay rabtaa waqt ninka oo ragga doorashada qabanayo gacanta ku haya siday u dhigaan waaye oo ay doorashada u dhigaan ayuu haddii ay doorashada ilaa hadda waa aragnaa ma usoon tahay doorashada socotaahi waa doorasho oo aan hadda kolley sidii dadka badan bulshada intaa kusoo baxaya dad dooran waaye oo already horeba loo sii ogaa marka mar haddiiba ay saas tahay waa la dedeji karaa maahane maaratay saddex isbuuc ka yaray kusoo gabagabay kareen hadda inta dhiman wax badanaa lagu qaban karaa mar haddaan mashquul badan iyo isqancin iyo bulsho yani dagaalamaysa dhexdeeda ama wax isku haysata kale jiidanaysa aan ugarqaadideed lagu mashquulsanayn oo ay bahashu ka wiya ka u tahay oo ninkii la rabo ceel ka lageeyo tahay waa la dhadhawey karaa laakiin jiitanka waxbaa ku dhex jira siyaasad baa ku dhex jirta aniga sidaas ila xirsi markaan fiirino xildhibaanada soo baxay oo waxoogaa aad tiri waa dad dooran dooro dad badan oo miisaan ku lahaa siyaasad oo xilal kala duwan golaha ka soo qabtay aad uga dhex muuqan jiray ayaa si saablaana loo reebay marka halbeega baarlamaanka soo baxaya qiyamkiisa maxaan ku cabiri karnaa ma baarlamaan ka bixi karaa mas-uuliyaddii la xisaabtan dowladeed aasaas u ahaa hay-adaha dowladda miyaan oran karnaa mase baarlamaan un maxaa noqon kara maxaa kasoo bixi karaa wallahi waxaan is leeyahay waxay ku xiran tahay horta hoggaankii ku xiran tahay baarlamaanka hadda kolley dadkaas soo baxay oo soo muuqday intooda badan waa dadkii horena waa ku jiraan dad badanoo cusubna waa ku jiraan dad badanoo cusub oo waxtarna waxtar yani laga filanayana waa ku jiraan kuwa hore oo yani waxtar lagu filayana waa ku jiraan kuwa hore oo iska fadhiyay meesha oo ay ahayd haddii la bedeli karo dad kale lasoo saari karo ay maarata haboored in dad kale janis la siiyana way ku jiraan laakiin waxaasoo dhan waxay ka taqaanaa hoggaanka oo ninka baarlamaanka hogaaminaya haddii qof macquul oo hogaana u noqdo xiris gees bay kaaga baratabaarlamaanku wuu muuqanayaa qof hogaana oo hogaankiisa lagu qanacsanya wax hogaamin kara hadduu yimaado meesha baarlamaanku wuu muuqanaya haddii madaxweyne sidaasoo kale ah u yimaadana waa muuqanaya laakiin hadda sidii hadda afartii sano iyo sanadkii oo sharcilaanta meesha la joogay shantaas la isku daro maqan baarlamaanka sanadkii hore bilaawgiisii uu baarlamaan ahaa wixii ka dambeeyey yani sacbiyayaalay ahaayeene dad oo baarlamaan lagu sheegi karo ma ahayn baarlamaan waxaa u dambeeyey guddoomiye jawaari
marka markii uu joogay baarlamaan ay ahaayeen, markii gudoomiyihii kala yimidna wadanta hindisiday noqotay in meesha baarlamaankii laga saarayo dad yaroo iska sacbinaya oo markii loo wacana imaanaya wixii loo sheega waxaas waxaas hala qabto hayiya dhahaya oo iska mudaacadaho maarantay wixii loo dira aadaya ayay ahaayeen baarlamaanku. Marka baarlamaanba laguma sheegi karo magaca baarlamaanku ugu lumay, waxaana lumiyey hoggaanka. Marka haddii hoggaanku tooso wax walba way hagaagayaan, laakiin haddii hoggaanku halaabo waa inta dambe waxa laga filanaya waay. Ugu dambeyntii doorashadani culays badan bay dalka ku haysaa, dhinac dhaqaale, dhinac siyaasadeed, dhinac amni. Dibudhaca kan hadda sii jiitamaya oo meesha caalamka la falgalayaashii ama la howlgalayaashii doorashada ahayd iyo dowladda dhexe weli doorkeedu uusan si fiican u muuqan marka laga reebo hanjabaadaha Mareykanka oo aad ka sheekaysay, maxaa la saadaalin karaa haddii sidan Soomaaliya kusii socoto? Caalamku muxuu qaadan karayaa go-aan ah oo maxaan ku dhahaa dhinacii dowladdiskii socday, taageeradii dhaqaalaha, tii amniga? Amniga waa haddaan xoogaa ku yara darno, waatana AMISOM gabaabsi ah hawsheeda. Horta haddaan amniga ku hormaro, dee shantii sano meesha ninka la yidhaahdo wixii dowladdii hadda waqtigeedu dhamaaday intii ay meesha joogtay wax amniya ka shaqayn ah oo muuqday ama hal maalinba Allah ka dhigay la qabtay ma jirin, iyadoo amni dare awoodaysay oo dadka dhibaateynaysay oo deegaan nabdoon ciidamo ku daabulaysay dhib u geysanaysay. Deegaanadii dhibku ka jiray ahayd in la xalliyana aysan xallinayn. Kii xallisanayo lisdhahay waa nabad baa ka jirta, xoogaa xaalkiis ugu degan yahayna ayaga xasrad ka abuurayo waad ogtahay. Amni ma jirinba, layskuma madayin in amni la qabto meeshii marka amni laga qaban lahaa oo mashaariic horumarineed Soomaaliya loogu hogaami lahay ama deegaan. Yani waxay noqotay in laga fakaro sidii meesha loo sii joogi lahaa, wixii qarashaa waxa lagu bixin jiray, sida kursiga loo sii joogi lahaa, yani dibna loogu soo noqon lahaa. Maamuladii oo ka aragtida duwanaa ayaa la dumiyey, dadkii ka aragtida duwanaa baa lagu duulayey. Deegaan xasiloona ciidan loo raray oo ogtahay warqabto gedo ay aada ciidan loogu daafulay la kala gooyey maamulada shaqaynayay. Haddii meel aan la dhibaateyn ma jirto. Haddeer u dambeysay Boosaaso way dowladda federaalka uga farfaraynaysay xasrada ka jirta dowladda ulug weyn bay kuleh kelmadug saasoo kale waxbaa ka jirjiray. Hirshabeelle waa taas dowladdii la dhisay intay dhisnayd Hirshabeelle madaxweynaha maamulkaasi maanlugudu ka tegay beledweyne oo gutigu waayey, waana arrin ay dowladda dhexe ku lug leedahay ahayd. Waa kuwii maalin soo diray saraakiilkii meesha hogaaminayay ciidamada si sahlan xamar ugu qaaday, si maaragtay yiri gabar yaroo maaragtay malxiisada camal ah. Marka waa xasrad abuuri ahayd joogtay dowladdaasi, iyo maahan inay wax xaliso marna kama muuqan. Waa xagga amniga laga gaabiyey, waxaaba la dhihi karaaba dowladda amni darri ka shaqaynaysay amni weligeed ba kuma fakirin inay ka shaqayso. Waata la isku xamanayay la dhahayay waa shabaabkii iyagu linkii isku yihiin. Midda dhaqaalaha waa sax waaye, dhaqaalaha saameyn badan ay yeelatay, ganacsigiibii xitaa saameysay oo dadka shacabka ahu ay badeecooyinka bannaanka kaysan jireen saameyn badan ku yeelatay. Meelihii abaaruhu ka dhaceen oo dadka abaaraysan oo dhibaatadu gaarta loo gurman lahayna, beesha caalamka shuruud waxay ka dhigtay horta kala guurka dhammaystiran oo waxaa samaysaan doorashada hal dhammay. Marka oo dadkii dhimanayay oo gargaarka ahay baa waxba laga qaban, beesha caalamku aysa wax dhaqaaqa aysan samayn iyadoo shuruud ka dhigaysa. Bal haddii shardigaas la sameeyo, armay madaxda Soomaalidu u hoggaansamaan oo wax dadejiyaan, mana muuqato in wax la dadejinayo, ayagana shardigoodii ku dhegay. Doorashaduna haddee magac ahaanay hadda u socotaa maahanay si hadda nuxur lahoo doorasho lagu sheegi karo weli uma socoto. Meelaha aada bay gaabis ku tahay, meelaha qaarna weyba istaagtay hufnaantii iyo isla ogolkii ma jiro.
هذين الله أمره سهل بمريسا إلهي بعدد كان يضل كان أمغن واي هاي وقد ما أنت حرسي والثلاثة هذا جود واي أرق نمائيو أقوناد هوشان هذا الصعوتي صورك يعني دونك أوجد بكرية صومالية والله هني هو ده صورات دي صور كيو حلا لقى بحين لها وعي ونلصنت هاي مقصونت هاي وحي وحل أركيبه وحل أركجري ماهم وحل أركجري إيدو مسؤولية ده أفضل بمسؤول كأوي هاي ومسؤولية دي سجودنا يو حنون كهاي صو إلى ضد يديجان ومسؤول كي هاي هرمانيت هذي يا أمريكي هذي يا شغيم هذي يا الأركجري ذات كأني كنت دالة يعني علاس كنت هاي ويا دابا وحصاب حداي مسؤولية دي بلا ضيعي وأنا بلا أوي بمسؤولية ده سيسارت هاي ما ده هذا مركز ذلك سيدي اللي جرى ويا مفكريان مر هذا نفكر جرين وحنون جرين وقياس هذا مركز ويا لوم يسا ده وحين غنى يسا مقصون تاي وهاي و يعني دكتي وتشي جيرين و هو صعب على سميني او ما نطاي الاول حساب ثمانية و بين رياض ريال الرواء ليش يا سيدي امضى الى امضى ضل يضل هجاميه كل اسمهن انت اسمك ما حد يحسب اسم الحساب ترى ما يجرو و مامولدي غوبلدانا برلمان كودي كي فدرالكا و كسي دريان و برلمان لا بقي و الحساب ثاني ما لي شعب أبابلون أو ديسان أو مبلشو أو أبابلون نمشرت. بيش عالم كود أول بدي دور دفترالك هو رجعان يتغيره بيش عالم كي بنيدي. دد كي يدولده يتغير يشري وركودين على دقي سمايو. دقنين بدقنين بترى بدن على صوص عاري وما موقت وقت كبقيت قطان إيو أما رادي لسيين وهو جان سمان ما موقت مركا وحالة عكرين واي مركا إلهي إنو داد كان قل كان يريد أفرمو يعني آد بي وعكرين تارونتي وقام ده يعني ما ملوضة أسلاي هاي هي وضغلها وضغتشي قاها دي ون وقتها هذا الصعودة وانتا دي من اي دردر قلي واي حالة دو واكاسي دريسا وحا او دران وحاوي يعني حدا او ما ملوضي يدورشدي يوقتك دوردي قلقوركي وحا بكاسي دران با abaaraha jira ka sidra maarta aad u daran oo meelo badan abaaraha aad looga sheegayaa cid u damqanaysay oo dhaqaaqaysa aysan jirin hanun ka soo dhamaan haya waana muuqataa oo in xanuu daaba mar walba maalinba maalinta ka dambaysa waxa aad u dareemaynaa yani hanun oo dadka abaarta ku dhibaateysan oo cid mas'uuliyad maartay gudanaysa oo waajib iska saartay oo dadkaas dhibaateysan inay sabato bixisa rabta ma muuqato doorashadiina waa waa mid sida muuqata marka ilaahay baan xaggiisa wax ka rajaynaynaa eelaha amuuraha sahlan leen gudahana daawada yarantaas waxaa ku dhan barnaamijka xogsiide oo aanu ku lafagaraynay hanjabaadda Mareykanka qaabka ay u socoto doorashada Soomaaliya iyo dib u dhaca la saadaalinayo inuu ku yimaado doorashada golaha shacabka Soomaaliya taas oo muuqata in aanan ku dhamaan karaynin waqtiga loo asteeyay golaha wadatashiga qaran ay 9kii Janaayo ay ku heshiiyeen marka la eego halka la marayo iyo dowlad goboleedyada qaarkood aanu gudbin ba wali degan doorashada labaad waxa barnaamijka martin ugu ahaa xirsi daahir iimaan oo falqeeya arrimaha siyaasadda isla markaana qadka zoomka kaga jiray magaalada dhuusamareeb dhinaca farsamadana waa Cabdi Aziz Maxamed Shiil ana uulana way la socodsiinayay nabadgelyo